بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والله ليال وما ذقنهاي وما كود درسنهاي وحا ايان تن صعوده عيد موق اني جرين ايان ام لين يا ودك ان او ذقهين او تلفزيون ان شاء الله لو ودهايو او سوشيال ميديا حق انت لو ودهايستو مركا يعني انت بدن تدكو ايان تن وي ود قيريسين وي ود يعني مرغيسين لكن waxaan jeclaaday anaguna inaan dhankeena ka galno oo aan dadka dhankeena bal wax u sheegno oo ay dadku ogaadaan maxabada Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam alayhi habibkeeni suubanihiini yaani inuu yahay mid in la difaaco mudan tahay in la difaaco oo difaaciisa ee indigiisa kor loo qaado inay mudan tahay in yaani meel kasto codkaaga aad ku biiri karto inaad ku biirisay ay mudan tahay walaalahay marka waxba waxbay ka sii awleysayeen ka sii mudan yihiin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam عليه دين قروح بدن دين آدم عام بدن أيو نوغتغي وحنا آن لغا بدلي كرين وحنا آن لغو داري كرين يسونا النبي محمد صلى الله عليه وسلم عليه مارك والا له يو هدي آن قف مسلم ضد مسلمين هدي آن نهي هدي آن دين تي ناس آن كرون شاقنو أو سيدي تهي أول دقنو أو قف كاستا جر كيسا مقال كيسا حدل كيسا انتا ديسا لبس كيسا جيف كيسا سوتوستان كيسا meel kasta jirkaaga kamida muqaalkaaga hadii diinta islaamka ay ku saleysan tahay walaalahayo waxaan isleeyahay diinta islaamka cid walba way soo gali lahayd cid walbana way jeclaan lahayd cid walbana yaani way danayn lahayd laakiin hadii dadkii u dhashay ee diintii marti ka yihiin oo diintii dadkii u dhashay ee marti ka noqdeen maxaad ka filaysaa marka nin aan muslim ahayn oo gaala laakiin in diinta difaacdo oo diintaada u heeliso waa wax mudan laakiin waxa ka sii mudan in quluubtaada marka hore ay ku sharaxan tahay oo meel kasta oo jirkaaga kamid ay ku sharaxan tahay oo jaceylkiisa aan laga weyn karin marka walaalkayo ama walaashayay Allah inay barakeeyo waa dabcan in la xamaasoodo oo qalbiyadu ay gilgilmaan waa wax sharaf badan qofka qalbigiisa marka uu nuxso karo in laga rabo inuu nuxsado waa markaan inta ayaan jeclaanay inaan ku soo koobno Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad.